qaybo cusub ayaa lagu soo kordhinayaa cisbitaalka daryeelka bulshada ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha deegaanka Warshiiq ayaa sida wadjir ah u dhagax dhigay qaybta cusub ee cisbitaalka lagu kordhinayo. Dr. Aways Sheikh Haaji, maamulka cisbitaalka, gudoomiyaha gobolka Axmed Meyre Makaraan iyo xildhibaanada Miine Xasan Shimbis ayaa ka hadlay muhiimadda qaybtan cusub ee howlaha cisbitaalka. Ay ka mid yihiin cudurrada maaragtay respiratory tract infection-ka, diareya ka mid ah, anemia ka mid ah, malaria ka mid ah. Cudurradaas oo dhan maaragtay waa ka jiraan isbitaalka xilliga ay afraha ku hayna inta ugu badan. Okay, xilligan waxaan soo gaaray arkeenay cudurro misles la yiraahdo oo jadeeco ah oo waayahan dambe aad faraha ugu haynay iyo dhaawacyadii meel walba ha ka yimaadaan. Ama ha ka yimaadaan warshiq galiya wax loogu maqabtay, ama ha ka yimaadaan aldeer dhulkan ilaa iyo maaragtay xamar intii ilaa raagceel iyo dhulkan wixii galay oo dhan. In maaragtay haddana maanta joogna isbitaalka derbigiisa in la wareejiyo deydkiisi, maadaama isbitaalku bacad badan uu soo gelayo, isbitaalkana uu yahay isbitaalka kaliya oo degmada Warshiiq ee intaas soo tuulo hoos yimaado maaragtay loogu adeego. Marka Ilaahay noo fududeeyo inta dhiman. Aniga oo ka mid a xildhibaanada qaranka, anigoo ka mid a dadka ka soo jeeda deegaanka, waxaan leeyahay waa farxad, waana bogaadinayaa, waxaana ballan qaadayaa wixii oo awooddayda oo karaankayga inaan ka geysto sida ay ku suurtageli lahayd derbigan inuu dhismo sida ugu dhaqsi badan howlaha u dhimanna isbitaalka in loo dhammaystiro. Cabdicasi Haykal, raadiyo iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.